Soomaaliya ayaa maanta ka furmay meel ay ka mid yihiin habka doorashooyinka qaybsiga khayraadka dalka, sugidda amniga iyo arrimo kale. Ugu horeynba madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay shirka ayaa ka hadlay waxa uuna sheegay in loo baahan yahay fikir ka duwan kan hadda jira. Wuxuu fariin aan ka bixinayaa in Soomaaliya sistemkii aanu dooranay ee federalism uu ka hirgalay kana shaqeynay. Goluhu baa jiraya, waana soconaya insha allahu. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AmniSoom ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo weelal aan isleenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay oo ragtaag ah oo waxay haystaan aysan jirinidi inay weli shido iyo dhib dalka ka wadaan in badan oo ka bedaaraan ayuu gacanta ku hayaa. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay fakar ka duwan fakarka hadda jira. Arrimaha doorashada 2020 waanu isleenahay, waxaad moodaa wadada saxda inaysan haysan qaabkee noqonaya, moolalkee la isticmaalayaa, see loo hirgelinayaa, su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharing-ka iyo waxay loo oran jiray fiscal transfer si adag wax laysaga weydiiyo looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa ifafaare ah in wixii Soomaaliya loogu talagalay aysan sidii saxda ahayn ee nidaamka federalism-ka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici doonin doorasho xalaal ah haddii aan loo marayn waddadii saxda ahayd, haatanna aan wax laga bedelin sida ay wax u jiraan. Dowladdu iyana ku warwareegaysan oyna ku warwareegay oo xaajo ayna ka dhiganin doorashooyinba sida loo jiraayo. Istiigadu waxay la qalayeen xoolay doonayaan maya xoolo waxay gacanta ku hayaan baa naga dhaxaysa umana qaylayna. Laakiin waxaan leenahay shayga dastuuriga iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa ogaansidooda loo qaato arrinta doorashooyinka yaan xaq kala wadanka lagu gelin. Waxay u baahan tahay Soomaali maanta in laysku wado, laysu keeno, laysugu baaho. Kama fursad doonto Soomaalidu maanta. Anagu maanood waxaan la hadalay aqalka sanaa looyin isteebal booy tageen shalay saanka waa dhegaysanaysa cabdixaashi waxa uu ku aaday dowladdii garoortaada waa imisa way odhan laaday iska daaya inay madaxda dowladdu aqalka sanadka furto waxay uga warwareegaysaa federalismkay diidan tahay inay rumaysaan baa dhibaato ku arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexkeegeedna ma laha, waa wax kooban. Waxaanu ku heshiinayna ma jiro waqada waxaa markii ala leeyahy waa lagu heshiiyey oo waa la saxay mabda ahaan baanu baydhabaad loo wada hadlay arrinta doorashooyinku principal in mabaadii ahaan loo qaato. Laakiin waxaa la yidhahdaa hal deegaan doorasho iyo wax noocaas iyo shirkadaas waxba kama jira. Ma gaari karaan cid gooni uma talin karto Soomaaliya, mana weydiin karaan, go-aanna kuma siin karaan doorasho nooca iyo noocaasaa dhacaysoonaan intanan wax koogeyn Soomaaliya kama dhici karayso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa tilmaamay in dastuurka Soomaaliya uu soo maray meelo kala duwan oo fiican, hase ahaatee aad moodo in laga leexday waddadii saxda ahayd. Waxay ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalintayda, wixii maalintayda ka dhexeeyey Ahlusunna iyo Galmudug wixii maalintaas ka dhexeeyey. Haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale ugu abuuro dhexdooda, waa nasiib daro. Waxaan ugu baaqaynaa arrintayda in laga waantoodo Soomaaliya si ay u horumarto. Dastuurka Soomaaliya meelo badan soo maray, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in loo dhiso dowlad, isaga oo tilmaamay dowladda hadda jirta in aysan ahayn mid shaqayn karta. Waxaan ku sheegayaa oo jabanayaa fariin u dhiibo madaxda federaalka, haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaahi xabarnimada xaalay degenaanaya. Oda Maxamed Jaamac, Soomaali News TV, Garoowe.